waxaan maanta aad iyo aad ugu soo dhaweynaa gobolkii Jabiilay gobolkii cagaarnaa dr maxamed dr cabdiraxmaan maxamed cabdullaahi musharaxa xisbiga wadani iyo gudoomiyaha xisbiga wadani iyo ku xigeenkiisa musharaxa ayaan soo dhaweynaynaa maanta Jabiilay koobkay jabisay koobkii waxay jabisay qoqobka u xunayd koobkii waxay jabisay qabyaaladda koobkii waxay jabisay gobollada oo dhan maanta iyada u horseeda waa wax lagu daydo maanta intaasoo dadu u soo baxday maalinta codkana waa la ogaan doonaa say ugu codeeyaan 17-kii 2017-kii tii ay Jabiilay u codeysay waxay ku soo saartay xisbiga kulmiye maanta waxay soo saaraysaa musharaxa cabdiraxmaan maxamed cabdullaahi isaga iyo xisbigiisaba way soo saaraysaa labada codba Jabiilay maanta waxay siinaysaa xisbiga wadani maanta waa naga ballan sida aanu heeganka u nahay baanu ilaa maalinta codka la bixinayana aanu haddaan reer Jabiilay nahay aanu heegan u ahaananaa dad baa iminka odhan doona dadkan waxaa lagu soo safaarigareeyay niyu Hargeysa laga keenay dhammaan waxaan ku dhaaranayaa inay dadkii u dhashay yihiin deegaankan ee deegaankan lahaa ee deegaankan u dhashay inay yihiin oon meel kale laga keenay hal qofa bismillaahi raxmaan raxiim anigoo ah dhalinyarta gobolka Jabiilay waxaan si weyn u soo dhaweynayaa musharaxa madaxweyne xisbiga wadani waxaan leenahay 2011 ku soo dhawow gobolka Jabiilay adaale codkoogana adaale asalaamu calaykum maxaad baan soo dhaweynaynaa marka dhammaan shacabka reer Jabiilay sharaf iyo maamuus bay mudayeen si naflala ma soo dhaweynay madaxweynaha mustaqbalka insha allahu tacaala guul iyo gobonimo aan idin rajaynaynaa dee madaxweynahana in qof walba da halka idinku dhigtaan un boorta dhigmaya madaxweynaha mustaqbalka reer Jabiilayow codkiinana idinka haysta marka reer Jabiilay dadka way ka sharafan yihiin marka waxaan leenahay qalbi furan iyo qulub saafiya madaxweynaha mustaqbalka ku soo dhawow dee shacabkuna waa aragtaa qulubta dadka ka dareemi karaysa dadku isbeddel doon buu doonayaa isbeddel doon isbeddel doon waxaan ahayn dadka iyagu maalinkan maanta ma doonayaan marka kulmiyo waanu soo aragnay wadani baanu tijaabinaynaa doorkan insha allahu tacaala marka sharaf iyo karaamo aad baan u soo dhaweynaa madaxweynaha marka hore waxaan ka salaamayaa halkan bulshada wadani madaxiga gobolka Jabiilay gobolka cagaarna ku soo dhawow gowlaala roobiyo fiya gaadhma soo kiciya gurxambaaba la isku gudhintaa ma guntaday caawa ma gudbana gudgudo soo kiciya gurana u xariyaan ma gudbana xarmani toob loo xuriyo timi haldhaalay waxaanu leenahay ku soo dhawow caleema qoyan waa toddobadaadii waay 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 asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan leeyahay madaxweyneena mustaqbalka soo socda waxaan leeyahay soo dhawow madaxweyne anna waan saar banaan saarti cidday garab joogsataana ma dhacdo walaalayaal marka waxaan leeyahay iliya cawri walaal soo dhawow iyo kun jeerba tamaam baan soo dhawaynayaa waxaan leeyahay soo dhawow madaxweyne soo dhawow waan leenahay soo dhawow waan leenahay adaan halkaa kuu taaganahay adaan halkaa kuugu soo baxnay maanta annaga lamaan maasha allah baan leenahay marka waxaan ku leeyahay madaxweyne soo dhawow annagu ansaar baana wa garateen ansaartana cidii garab joogsadaa maba liicdaba weligeed saasay u duugaanaysaa markaa soo dhawow waan leenahay madaxbillaahi raxmaan raxiim magacaygu waa warda cabdillaahi waxaan ahay dhallinyarada reer soomaaliland waxaa la yidhaahdaa ciro dad baa looga keenaa magaalada Hargeysa weli magaalada Jabiilay dhinac ugamaan bixin saakid lixdii maan soo baxay waxaan leeyahay hiil iyo hooboon kula garab taaganaa madaxweynaha mustaqbalka soo dhawow waddanku isbeddel buu u baahan yahay soo dhawo baan ku leeyahay madaxweyne xiin alxamdulillaahi rabbil caalamiin wabihi mustaciin calaa umuuri dunyaa waddiin mahad ilaahay bay iskale subxaana wa tacaala maanta isugu kaaya keenay inaanu Jabiilay ku soo dhawayno madaxweynaha mustaqbalka cabdiraxmaan maxamed cabdullaahi ciro waxaa leeyahay maanta doontii biyaha ku socda dee la kala adkaa baan leeyahay halla isu haneeyo magaaladan waxaan jecelahay inuu madaxweynaha ka soo jeedaa meel kasta codka u doonto horena waan u sheegay mar kastana waan sheegayaa una ogolaada in magaaladan ninka la tartamaya iyo nimanka la tartamaya garxajis ay cod ka soo doontaan Jabiilay muuse Jabiilay kuma noqonayo madaxweyne oo keliya ata codka Jabiilay haddii aan u dayno kelideed miyuu ku soo baxayaa ma ku soo bixi karaa muuse miyuu madaxweyne u yahay Jabiilay oo keliya Soomaaliland oo dhan buu yahay marka waxaanu leenahay si fiicanna way noo soo dhaweysay waxaan leeyahay cabdiraxmaan baynu isku ognay guusha waa cabdiraxmaan bismillaahi raxmaan raxiim marka waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka shacab weynaha reer Jabiilay dhammaanta waa inoo salaamayaa halka waxaa maanta cadceeda u taaganaya dhiiggii kacsay oo madaxweynaha cabdiraxmaan ciro
waxaan leeyahay aabo soo dhawow dad gobolka ma kala diida ana maanta samaraana ayaa kula soo dhawow waxaan ku leeyahay aabo samaraan iyo garxaaj isgabigoon gabigo ee khaas cod kuma siinayso samaraan dhan baa ku siinayaa waxaan soo dhawaynayaa xisbiga wadani taageerayaashiisa waxaan leeyahay kulmiyo dadka dhan waxaad u tahay madaxweyne laakiin dadka kala saarsaarin imiga waxaan arkayaa xaajadii booliska oo ciidan la soo saaro calanka kulmiyana loo soo dhiibay war dadku waa wada wadani wadani baa la yahay dadka lama kala lihin shaydaanka iska naara ree kulmiyo yimaaye istaan kulahay dalka bismillaahi alxamdulilahi rabbi caalamiin mahad oo dhan waxaa iskale allah subxaana wa tacaala isugu keenkeenay madashaa quruxda badan ee bilan ee boqran aan ku soo dhaweynayna maanta madaxweyne ciidamo odhan kana waa musharax laakiin waxaan leenahay waa madaxweynaha dhaartii u harsan tahay toddobada sane ee soo socda waxaan leenahay adiga madaxweyne noona hogaaminaya reer gabeley ciroole iyo caruur dhallinyaro iyo waayeel dhammaan halka waxaan u wada taagannahay soo dhawayntaada annagoon kugu kala hadhin inta yareedee waxaan leenahay xumaanta waddana weligeedba xisbiya la kala taageeri jiraye dadka yaa la moodin inay meesha colaadi taalo xaqiiqatan anu waxaan odhan karaa meesha colaadi ma taalo keliyaata xisbiya la kala taageeraya weligeedna waa la kala taageeri jiray waxaan leenahay cabdiraxmaan ciro haddii la iscadaadsiyo haddii la iscolaadiyo haddii la iscaburiyaba codku adiga weeyaan annagoo magaalada gabile u dhalannay ayaa dooranayna oo u soo baxnay oo jecel aabahay ciro guulayso baan leenahay guulayso qaybsare waa gabile guulayso guulayso assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu anigoo magacaygu gubeed cabdilaahiya halkan saaka lixdii subaxnimaan imid ilaa imika waan taagan yahay waxaan leeyahay biyavenir maxaa dhahdaa ciro diyaar banuuna inaan soo dhaweyno ilaa imika halkan maan taaganay oo adiga arkeed guulayso aabo anoo afki rojigta ku hadlaya biyaaniqaab halkan saaki lixdii waxaan usoo istaagay madaxweynaha mustaqbalka cabdiraxmaan ciro aan u taaganahay aan soo dhawaynaynaa gacmo furan toddobada sanee soo socda adigaan ku dooranaynaa aabo soo dhawow hiilyahooba waan kula garab taaganay anigoo naa garxajisa wayna adeertaaya assalaamu calaykum halka waxaan ka salaamayaa dhammaan jamhuuriyadda somalilan gaar ahaan madaxweyneyaasha iyo xusbiyada dhammaantood se u dhihiin anoon kala soocayn waxaa leeyahay cabdiraxmaan ciro waxaan ku leeyahay gabidla kusoo dhawow waa gobolkaagii ree gabilina waxaan leeyahay qadiyadda qadiyadda ayaan lagu kala tegin waa la wada dhashay isaaqna waa la wadaya qadiyadda ayaan lagu kala tegin ya waxaan leeyahay qadiyadda ayaa lagu kala tegin nin kasta u taagay saddexda xusbi sharaxay noo sharaxanba waa dad isaaqa oo dal kale oo dadkana u dhashay yaa lagu kala tegin baan leeyahay qadiyadda ee hala wada socda gabilayna waxaan leenahay kusoo dhawow qacmo furan iyo qalbi furanba codkana ya kaanu siinaaba waa inaan ka yeegi dhammaantii waxaan leenahay assalaamu calaykum madaxweynaha gubadduna waa bar cad iyo bar madow ku heli allaahu yaclam laakiin dhammaantood waan wada taageeraynaa maadaama nu nahay ay yihiin inamadeer gebigooga ay yihiin dad u dhashay oo dalkoogii u sharaxan oo madaxweynena u qalma xusbiyana u qalma dhammaantood waxaan leenahay soo dhawaada soo dhawaada soo dhawaada cirana waxaan leenahay ree gebile xamaasaddu baa ka badane waa dadkaagii baanu leenahay naga raali noqo inta yaree ku jirtana dhammaantii waanu kusoo dhaweynaynaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu maasha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban